ma che diavolo? E ne volevo dire che magari non sai. Media che si legge, media. E ne la hanno, guarda, non voglio dire che poi se per anni con mio vabbè, mi ruota una buona. Guarda, con mio ma è. Da un lato Mohammed, Ahmed Mohammed Sirani. Guarda, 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 con mio ma è. Con mio ma è, ma è. Halka ka qaran soo xali waxa weeye wada aragtay oo uu asas oo si sulaa ha waga in heysa waa uud shirka waa uud ahmed haashi waa uud marka uu wasiirka xusuuma xusbiga ka tirsan oo waa uud dagaalkii bedelna wuu la galay dadka xusuuska laga dhaali jaray wuu la galay inta maaha baaliyo halkana waxa fadhiya saaxiibkay Sultaan Bare Hargoodina inuu ugu yimi magaalada Saaye Maxamed sidii uu Sultaan Xiir ugu marnaa علي ورا عدم ما هي وصاحب وصاحب انا يا سو صاحب انا هي وراك انت تاي حبيس اذا كو ارك ما يسام الدواب انت واحد يراعى قلت لك ودك كينا وحا مو بخي لها ودك حفله له انت ما حفلت وقت بو قاب بخينو ابا انا يوم بالنهرين يا تكنو ama madrasada ka soo guuray aan tagno ama wasiir qosow aan tagno inta waqti aan ku khasaarino xafladda wadanka ku khasaaray aan jiro intaasoo mas'uulba ka soo qayb gala xafladaha hablaha la meherinayo ama nin bay lahaa wuxuu bii wasaaradiitu maxay xidhi wixii wala jeesid ka soo doonto waxaan soo inagu mehergooda ka hadalnaa ma ku helma ka dheer inaan soo yeeyo magaca hablaha bixinayaan waa isdhexyaa xiyaa sanaan way istaxyaaday maanta waa aragta abaar baan ugu dhaalay abaartu inuu dhaacday way si xumaan saroobidii madaxweynaha xaq buu lahaa inuu tago u soo eego laakiin abaar soo eegmeen waxay campaign bay sodon baawr ma isla shururub wala soo wareegay iyo toban maalmood waa la fariistay waxa mooday abaas dhamaato waa nasiix ma taawaa sheekadeedu way dhamaatay haweeye hadda boor uu maxaa ka socdaa waxa ka soo campaign kala ka socdaa wasiirkii madaxweynaha ku xigeenkii ahaa gudoomiyaha abaaraha ayaa awdal ay soo baxay yani isma qabta abaar baan haysay iyo campaign isma qabta waa wax laga xishoodaa weyn waa campaign kale ku jiraa adduunka xitaa codkeena inaan gaajo inay mugaahin waxa weyn walaalayaal waynu iska qosnaa malaqaadka wax inoo dhimaya meel kun baynu marinaa meel kun baynu marinaa xadiga wallahi halkan waxa jira saddex xusbi baan lahayn oo tartami jiray baan lahayn si nadiif aan u tartami jirnay qabyaalada ku jirin tola ayay ku jirin maanta tola ay baa soo dhacday waa markaygii baa soo dhacday waxaa ka daran xusbi kala jabay oo kulmi ah ayaa isu xun ugu soo celiyay ka dhiideen haddaan man weydaa adigu isagu tola khataraasoo dhammayn ugu soo umana jeedno abaar dhinac bay naga haysaa xafladan waa ka bixi laana reshuffle-kii maka dhacayna wiwil waxaynu kala ogaan doonnaa in reshuffle ahaa loo baahnaayo iyo mid uu ahaa campaign oo kulmiyo lagu campaign garaynayo waanu kala garan doonaa insha allahu tacaala waa la arki doonaa xakaada cada wala cadana anaa kula jalay waa madaxtooyada ka fogaanay noo joog baan ku insha allahu tacaala